shalayka ma kan ololayni waxan ku ololayni inaan de saami waxaan u leenahay dhalinyar ahaan waxaan u ololayni in dhalinyartaydu saamigo oo ka heli doonto laakiin aad baan u salugsan ho in qadaha maxay dawladda dhexe wax arabsay hal anaga naga soo gaaray haba yaraato uu yar yahay wax ku salaamayo qof walba taytal ku leeyahay gaar ahaan oo sirka ciyaaraha soo dhaweynina oo sir soo dhawo degmada arsad ku soo dhawo waxaan maanta halkan isugu nimid wax xadhiga jarkii garoonka kubadda cagta ee degmada arabsiyood oo ay noo suurta geliyeen golaha deegaanka ee degmada ee gobolka gabiley oo uu maayirka umar cabdi si wanaagsanna maalinkan oo arrinkaa ula tagay nooga qaabilay si wanaagsanna noo soo dhaweeyey sidii noo soo dhaweeyeyna ugu dhammaystiray aad iyo aad baan abaalxa ugu haynaa waxa kale aanu ka siman lahay ereygii ay sahlan jiray inaanaan xukuumaddii dhexe aanu dhammaantiiba ka arkanahay aanu garabkii haweenka xusba kulmiyaanahay ma daliilayo xusbigayga laakiin shalayka makaan ololayna waxaan ku ololaynaya inaanu de saami waxaan u leenahay dhalinyar ahaan waxaan uga ololaynaya in dhalinyartaydu saamigo oo ka heli doonto laakiin aad baan u salugsan ho in qadaha maxay dawladda dhexe wax arabsay hal anaga naga soo gaaray haba yaraato uu yar yahay waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa gobolka gabiley oo intaa naga qaabilay waxase maanta yaalla waad aragtaanada waa jay waxaan meesha yaallaa caruur meela ku ciyaari karisa maaha way ku jajabayaan waxaanu idinka codsanaynaa annaga oo aad iyo aad iyo aad dowladayada anaguba ugu dhega nugul in iyaduna noo dhega nuglaato ayaanu rajaynaynaa wasiirka ciyaaraha waxaanu leenahay saacatul wasiir maanta arabsiyo mar hadday hadashay annagu dowladaha ma maalin aqaano dad beeraleyaanu nahay tunka iyagaanu maallaa sida loo baryo tama ma naqaano sida dowladaha loo maalo ma naqaano dad beeraleyaan nahoo tuja waan sidata iyo ku yaambisitaanu nahay anagu waxa weeyaan maanta miidu miidu way soo dhaaftay waxaynu maanta wax u qabayna waa dhalinyar dhalinyartu waa xuduuddii soomaalilan ee qarankeenna dhasdhabartii waxa weeyaan dhalinyartu lafdhabartii degmada dee maalin walba beenku maaweelin mayne intaa gobolkaanu abaa lagu haynaaye dawladda dhexaa naga maqan weliba waxaanu kaa rajaynaynaa saacatul wasiir inaad noogu suntanaatid wasiirada aad nooga tilmaanaatid ood roogaad nabaystirtid haddii ilaahay ka dhigo taasaanu kaa rajaynaynaa abaryada ayada nagu qadin maysa haween waaweyn oo haweenkii qaranka ah oo afka kala qaaday waxaanu rajaynaynaa inuu xukuumaddeeduna aqbasho insha allah oo roogaad la dhigo inkastoo anu maanta farxad weyn ayay tahay oo maalintaanu ololaynaynay annaga oo joogna baloodha uu leeyahay xaaji baxsane ayay caruurtu cabato dareys baan uu geynay deetana waxay dhahed muxuu dareys noo qabani meel aanu ku ciyaarno mahayno garoonba ma haysane waxaan ku ihi xukuumaddii hore ee kulmiya haddaa ka qadeen tanna waa kulmiya uune ta dambe ka qadi maysaan insha alla ilahay idinkii kamay qadin way ka heleen inta ka dhimana wasiirkan ka rajeeya inuu dhammaystiro inshaa allah waan idin salaamayaa asalaamu calaykum.